kulan lagu dhiirigelinayay haweenka u sharaxan baarlamaanka Soomaaliya iyo ururka haweenka deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Intii uu socday kulanka waxaa qayb ka ahaa xubno ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed, xubno horay ugu tirsanaa iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradda haweenka dowlad goboleedkaasi. Qaar ka mid ah haweenkii ka qayb galay oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ayaa halkaasi ka sheegay in ay bogaadinayaan helidda 30% qoondada haweenka Soomaaliyeed ee u tartamaya kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Bilaangayna qoondada haweenka ka weydiisadaan shaleediya siin kunagan background education halkiin dhisadaada intiisi mayl eraay financial stable haatan geek isin mashaar weydis meelo anseena geek shaqooyin badan ka bugan oo isin mashaar lay ka weydiyaasan haanasa galu kortaan. Tan kale gabrow oo arrimaha bulshada ku jira walaal doorday oo la ka daraw ergada naftiin gabrow neesa neesi aste gabrow may ka dhimadeena tan kale ku soo bandhig karaa intaha dareerase walaal raas ka dhagaysan tiya dareers walaal raas ku dhaafo walaal barta diin imaade la sanbar in xeer ko lay roogdaan haddii uu leeyahay iskaraaf atma bas laadal koon barka tan taas ka jeestaan taas ka jeestaas iyo ka raaxaysan wadan shawal ka barada wadan shoo satal ku nagada markuu waliba siin ku codsadaan ee gabrow in sheegada 130 ka un waydii haynaan tir ahaan markii lan fiiri haraabta Soomaaliyeed 50 balaas wal verification ku guud am turko ab guud barki la sameey haddana 130 se ka helaan haddana 24 saac aan teegna. Mid ka mid ah xildhibaanadii ka qayb galay kulanka ayaa halkaasii ka sheegay inuu dhiirigelinayo dhammaan haweenka Soomaaliyeed. Ka hadalka qoondada haweenka. Horta Soomaalidu waxay tiraahdaa bisho ku jecel bakool muxuu ka dhibaa? Sida ogsoon tihiin qaar Allah siiya madaxweynaha sharafta leh mudane madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Afdigreen. Horta qoondada haweenka waad aragteen meesha iska dhigay runaantii dhowr jeer wuxuu xaqiijiyay inay tahay qoondada haweenka getgoon waad ogsoontihiin baarlamaanka hadda aniga aan ka tirsanahay ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya sanawadan warbaahinta city waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogga Facebook ama aad subscribe dhahdo channel kana YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.